gacanta laydii saaray ee buur garxajiso hanjabaad baa loo soo mariyay hawada. ولا وها هذا ده هان هان لحظة فرنسية وقف هنا وقف هذا وقف كيف جاء هذا هنا تبدأ هذا بوني هنا هذا بوني مركز وين دقيستي بوني أنا قدام بوما هيو إيه هذا والله استعمال يا ولا إيه قف كم مرة استعمال وشيل إنتي سير يوكاغو ينسلي هي حلو ما قارو بوني وحلا يصاب بدي واحد أنت بهو إيه هذا أنا بوني نيكا كذا بيا نصع ذاك كذا بيا ولا جاي واحد نيكا ورك كوسو سدا هي إيه كوسو ديريك أنا صعتها كأسر دي بي أنا قوار كان أيام الصعدة رنت أنا مش يجي على السماء لأن ما أنت قعنت هذا أيام كبر برنا إذا هدات كبر برنا سنة اللي بتجليه هذا عادي وماشي كده أنا الله ثلاث صادر قولي يا قال لجوجل سو قلي أو الله يا بالله يطلع إن واحد سلا بريش كله جالس يقول ما يحق أصل لتشوجي والله إن أنا دعين وبالله دعين باب كذا قال لجوجل سو قرا عيان بيسيو بيت كل شيء ما يعرفه ما بنت لما بتجليه هذا ما أنت السماء لأن هي تصير نظيفة وقدك تضل كعاد بابي هذا dalka aad baabisay inaad si nadiif ah uga degta adiga in labadaada tahay iyo ehelkaaga in ismarayaysa meesha walaal ma jirto diiggayga ana socdo raggaygii baa ku maqan soomaaliland walaal macal futadaada xoreeyay kasadaniga maanta cadow ugu sheegtay run baan cadow noqonaya futadana xabad baan kaa gelinayaa albaabkaagana waan kugu soo garaacayaa haddaad siday tahay u qaban weydo doorashada kala dhaqaaq weydo meesha ana islaama bila xijaab ay soo diray ana ka sheekeeya ku socaynaada ku socodsi maanta waxaan arkin muuso daasada isku sawiraya أسأل معد بكو يريد أسألها والله إذا أسد بعد شيء كيس أنا أقول سلام يا أخي إن أنت سؤال وبدت كسؤال وجن يجي كذي نادم راح أوكي إن هذا إن هذا إذا أسد دلو يسكت سورة ما كوش شيء كيا أنا أقول إن هذا قرب شوك بار هاي إسلام هباد يهد جن أي واحد لو جو جيا تشيسكا إيه تشيسكا مركي مقالوين كواوي سوق قارو وين سلام وواوي نرقيا بشرة واحد الله جاق هذا مقالوين كا kadibna waa local diyaaradahan yar yar ee tuulooyinka ayaa lagu geeyaa jiiska ee kada diyaarad diyaaradii jiiska lagu geeynaayo islaamaha pensionka ee duqooshinka ee cadaanka guryahooda filooyinka ku xiran jiiska iyo caanaha lagu geeynaayo baa maanta la isku soo fogaaray allah hayay somaliland airline somaliland dididi somaliland airline baad ka hadlaysaa calankii mee calankii baa lagu weydiiyaa walaal walaal macan calankii mee saddex calan baa somaliland maanta aad ka tagtay maxaad igu soo wareejinaysa aniga diyaaradda jiiska wallaahi billahi talay video baan ka soo duubayaa mar aan tago baadiyaha waanan bartanana soo dhigayaa diyaaraddaas oo jiiskii lagu rarayo laftigeeda baan sobsi anuu diyaaradda jiiska lagu rarayka waran ilaya saaala ma diyaarad keen ariyo qajil qajil baan ku baa leeya maqajaano qajil inaa leer ninkan baan sheegayaa meesha ay isti daacuun qajiloo meesha dhaafeedo aniga marna islaan xijaab bilaa xijaab ahay soo dirin marna diyaaraddii jiiska aniga haysa u kaysoo sawirin dhaaf meesha waareedhaba hadalkana soo yar hordhigo hadla degdegaysa somaliland boy onaadar maba degdeg iyo wax arslahaa uun dadku yuhiidka wada gaadhayna baxasha waa la yar qaybiya marmarka qaar hadalkaanaga su-aala weydiiyo qofka hadalkaan siiyo ba hadlaynaada haba dhammaysataba inantu anugu dhib uma aragna uunba laakiin doogigii nawiya ka bad tusaale inantu bixinaysaa tusaalaha qofku soo qaadan karaa wuxuu u garanayo bahashan daasad ahayd de waxaynu weyn maaheen haday tiis juuska lagu geeya abraa soo dhikici waay waa runteeda adeer oo ku yarir lagu adeegto soo dhowo soomaali salaamaya dhammaantiinba inantana way mahadsantahay soo dhowo walaal adiguna horta dadka reer somaliland taageerayaasha xisbiga 2017kii fashilmay ee dadka Soomaaliland aqlabiyadooda iyo aqoontooda iyo codkooda ku guuleysan waayay 2024 luuqadda ay ku hadlayaan waa la arkaa waxaan ka hadlay joogtoog hadalku ku dhaafnaa joognaada iyo maanta codka la codaynayaa uu ka qiimo badan yahay codkii hore uu ka adag yahay waanu ka badan doonaa codka madaxweynuhu ku soo baxaya kii ugu berigii hore ku soo baxay anaga waa daan xisbiga kulmeenahay
inaan hubno codka uu madaxweynuhu ku soo baxay iyo ka xisbigu ku soo baxayaba haddaanu xisbi ahaanahay waanu hubnaa ilaahayna waanu isku xidhaynaa dadkaanu ku xisaabtamaynana idinkaa ka gowa xukuumaddan kulmiye ee madaxweyne muuse uu madaxweynaha ka yahay maanta ee 7 sano ee dambe waxay la kawsatay dagaal, waxay la kawsatay xanuunadii koofirkii adduunka ka dhacay, waxay la kawsatay cadowgeennii dibadda oo mar kaliya isku habar wacday. Goormay ahayd maalintii madaxweynaha laga casuumay Maraykan ee Maraykan uu yaqiinsaday Soomaalilan inaanay sidan ku sii jiri karayn, ay qasab tahay in la aqoonsado oo toos loola macaamilo, toos loola shaqeeyo, ayaa cadowgeennii dibadda aynu weligeen baysaynay, kii Maraykan joogay iyo kii Soomaaliya joogay ay dagaal qaadeen. Waad ogeydeen xubnaha ku jira baarlamaanka Maraykanka ay ka mid tahay gabadha la ilaahan dagaalkii ka qaaday Maraykan iyo dagaalkii Soomaaliya ka qaaday. Intaba waad ogeydeen markaasuu bilaabmay dagaalkii gudaheenna ee laga bilaabay laascaanood, xilligaasuu bilaabmay ilaa iyo maanta dagaalkaas aynagu socda. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxaladii la aqoonsan lahaa iyo marxaladii cadowgeeda dibadda uu doonayay Soomaalilan in mar kale uu kufiyo oo jabiyo. ilaahay idamkii inagaa guulaysanaynaa, cadowgeena waynu ka guulaysanaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan qabaa oo dhabaa Soomaalilan maanta inay maraysa marxalad aada u adag, laakiin marxaladda adagi waa marxalad qofka caqliga lehina uu garanayo duqunaa aan loo sheegayn. maanta Soomaalilan hadday halkaa goolada ay sidaa aynuga gooladaynayna hadday ka dhacdo dib loo arki maayo Soomaalilan, laakiin ilaahay idinkii kama dhacayso. waxaan idinku bishaaraynayaa anagu haddaanu xisbiga kulmiye nahay inaanu hubno codka uu madaxweynuhu ku soo baxay iyo ka xisbigu ku soo baxayaba haddaanu xisbi ahaanahay waanu hubnaa ilaahayna waanu isku xidhaynaa dadkaanu ku xisaabtamaynana idinkaa ka gowa idinkaa ka gowaya. Inta kale maqan marnayuu gelin dadkeenna dareen shikiyuu idin gelin. maanta codka la codaynaya uu ka qiimo badan yahay codkii hore, uu ka adag yahay, waanu ka badan doonaa codka madaxweynuhu ku soo baxaya kii uu berigii hore ku soo baxay. waynaanu arki doonaa, idinkaa keeni doonaa, inagoo isku dhan baa keeni doonaa. Soomaalilan oo dhan oo arkaysa marxaladda la marayo iyo cidda codkan xaqa u leh maanta ayaa keeni doonta. ha ka shakiina doqonka inaga dhashayna ha la soo celiyo had iyo jeer. waxaa soomaalida fulo guuli ku dhaweyda doqonku maalinta deer heerkiisu wax la yahay umul waa soo maaha doqonka lumaya qiimeyna waa walaalayaal. waxaan idin leeyahay halkaa kuwa Soomaalo su'aal cadowga laga guuleysanaya waayo su'aashan ku weydiinaya doqonka lumaya markuu reerkiisu codka doonaya waa kuma in sultaan ma ku jawaabaa baa ka soo horreeya dadkana maxamed horta cadowgu waxa weeye anaa kuu sheegaya loolaka siyaasadda Soomaalilan ama ucud ha noqoto ama kulmiye ha noqoto ama wadane ha noqoto madaxtooyada marka loo tartamayo dadka reer Soomaalilan shacbiyadda qolaysa, laakiin waa qofka garan waaya rag iyo dumarba. horta qarannimadu waxay tahay marka ugu cadowgu waa ka maanta aaminsan haddii uu doorashada heli waayo inay dadkan Chinese iyo Filibiin noqonayaan. doqonka markuu reerkiisu talada doonayo dadka kala raacay doqonkaas waa kuma kaasina waxa weeye ka qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland. horta marka ugu horreysa reernimadiisa ka aaminsan annaga kuu sheegayna kareernimadiisa ka aaminsan weeye qarannimada iyo dowladnimada. hadalka kugu soo celiyo dhegeyso maad fahmin malaha ninkula hadalka xeelad hadalka wanaagsan isgaraynaya kan laftirkiisa isgawracaya kelmadan dambe uu sheegayo isku bilaha waka maanta reerkiisu wax leeyahay ayuu lumaa soo maaha kaas waa kuma inaad erow horta reernimada iyo qarannimada ninka kala garan waayey labada waa inaad shay kala saartaa. isagaa kala saaray adigu waa yaanu anagudoqonka markuu reerkiisu wax leeyahay aan lumaano waayo la soo celinay dewaarka isaga ka soo jeedo raacay maxaa ula dhuqa maadaa yaa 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 haysaa
لا أنا أقول لك aan arag iyo dubarba deegaanka iyo umadeedii bulshadeedii weey laakiin aragtida siyaasadda iyo kamaradda siyaasadda marka lagu soo urayo ninka maanta iyo inanta maanta Soomaaliland iyo qaranimadeeda habka qabyaaladda uu isticmaasho ee ku imaaji garaysa hadii aan heli weyno hadii kursiga aan heli weyno ee Soomaaliland dirnimada iyo waxa ay tahay ka kala tirsan bulshiga inada yar suu jahaal baad su'aal baad u dhisay su'aasha ku diinay kugu celiye waxaad igu daraysaa kale hadalka abdacasiis ma la ku hadlay masaxba ma soo qarad faasha ku diray ina adeero maalintii qarinimada taagan tahay waxa weeye ninkii ka bayra aniga kule feerkayga ha noqdo qabiilkayga ha noqdo jifideeda ha noqdo deegaankayga ka soo noqdo wuxuu doono ma ka soo noqdo basically ku saleeyay awoodiisa siyaasadeed iyo aragtidiisa siyaasadeed ee kamaradda ku qabta waxa uu isagu shakhsiyan u doorayo waxa xisbigiisu doorayo ee arki waaya arinta guud ee Soomaaliland dirnimada aniga kula waa cadaw hadalka abdacisi Soomaali sidoo dhacay ma fahantay waa sax weeye oo sidoo jeeda noosha sax ku inaad wuxuu sax ku yahay cid kasta iyo ummad horta markaan anigu xisbi kulmiyahay ummad waa sidii qaal mu fahmin qaal waa kulmiye deeni kan adamo anigu wadani baa ay qasbi baan ah deeg ku soo hayna hadda wadani baa kulmiye ah waan baan oo baan ma wadani سعد موسى يريب ورمي كادي وحوي سعد قدر نشول فيه نيو أنا مر ملا أنا وسود وين يا حس بيجا ما تحديسا أقويها كيسا أركتدو ده سياسة دورو أنا مر ملا أنا أقول رأسنا 100% yes waa wax dambi u ayay dadan bama jiraba waa wixii Soomaaliland dirnimada ka soo horjeeda rag iyo dumar baan waxaan amsan jiray ina libaax waa kuwa tamaa ku tan hadlay bulshada oo bay ma isan xun keri kara libaax uu kaadi libaax uu naad libaax uu muujiyay kan hadal ka idin qaybiyo markuu naga soo dhigay wada qosinaya suuqayna anuu soo dhigaya laba kelmadoodna waan ku soo dhigaya anuu madaxdeeda xisbiga madaxda qaranka madaxweena jamhuuriyadda Soomaaliland in badan baa doodii rogrogayseen imika diyaaradihii aqoonyaha ka dhalinyarada ahaa jaamacadaha ka baxay ee wax doonayay inay bartaan bayload noqdaan diyaaradaha kiciyaan arrimaha hawada wax ka bartaan baa tiradeen karaatoon iyo waxa weeye buushash bay soo kiciyeen dadka doonaya aragtida fulinaya waa dadka mucaaradka ee wax weeye ayaa xalwo keenay ninkii cadaana oo garab jooga iska lahaa ee baashi la jiidayay meesha lagu qortay ayaa xataa كم علان غرينين باتشكر؟ عاقل أرتمروه إنه warbaradihu waxa weeyaysaa wax ku doonaysaan bar aflagaadadana ka reeba di xukunkana ugu tartama waana maadantii markuu lahaa su'aalba ku jiray iyakaan su'aalba ku jiray markuu lahaa soomaaliin salaadintii uqaashi habar jeero
جيدي هورينا ما تيكر عينا لي مركم بيلاهان هاي مركم تاجريال هاينا وحوي عرقتي الشخصية وحسبي وكوس على زين بينو قطعي حسبي جاي جوار وضنا ليش يسرق ولينا مركم بيلاهان هاي مركم تهوينا دوقة تاعنا ونحنا اللي نكرنه وحنا راعي كرنه هذا الكا وعند عسيس سمارة وكوه اللي ما تاجرته إذا ما هذا الكا بروح سهر جيسن إلا كيس كلام حسبي قطع ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 ciye ka waxa dadka lagu barta inuu salaada lagu faaxo oo qosolo iyada lagu dhaqdaado qadimo ka dhex jirta ama mutubaasi dadi aus kala duul mariya iyo xeebaha yaruunka oo buuray in kale ma duul mariyo ee waxana waa istiikada waa lagu dhigiya inuu koolale oo xubin ku dhigiyo jaasa lagu dhigiya sida martay muqad inuu tirto adigu faqadaa yaa waraq بل ودك يا واي كده واحد معانا واي سمين سمين كتير هو عند فرعات الكلية أي كم التعي حاسات كلية أقوس ما كنا يجي يتوب يوم بتكلينا يجي ويش كنا فرعات كلية برا واحد سلم ماري أوكي نيك ما نوصل نغنيا نيك الصومالي لين بن دوني ونيس بيصارع وحمر كسر وايو وقبي وقبي مرعي سارو كاسوكي هذا كعدو كاسوكي يعني كان سمالة هلايا والناس يصعبة هنا قل حدود دولة يسوع والشقاق مر كلية عدو السمالة وأنا كقول يسرينا وقول كي أقول بنا كقول يسرينا دقن كي دقن كي أنا ما كيكل دونا يدقن كدت كلا راعي ما كان يسوع عشرين بتجي هذا كان نقطة فصل ما وحنا قلنا كعدو خص ورو إن تقول كم مرت وقرا السعد وشيري يا نوعك العكس أو كذا شيء شوي أنو هذا كذا أنو هذا هو عدو عدو بله وقرا العكس وشيري يا كذبوا يا نقرع على وقى استجع هيم طلع مرت عدو غيوب حس يبغى يوار كذا العكس إنت كلامك قرا العكس زي أبو ترى بكرة ترى وقى أبو ترى ليه ضيع شدقك يا عبد الرحمن هذه سي واحد من كره الضيع مركا انغ waxay ino yaqaan awara oo il boodkeed xilan yahay oo deegaankoodi waxba jirin oo deegaanka kale ugu dhisayo oo aan wax loo yeeliyo mooy waxba keenin karin oo maanta hortaagan oo guri haya inay soo noqdaan oo mid ayay arkaan marka cadaw iyo sheegayna waa gaxaj azaate maanta shacabka ee Soomaaliland u taala og bay joogtay ayaa ka celin kara og bay joogtay haduu muuse oo mameeyo soo noqdo ergaba imanaysa oo buray imanaysa oo buray imanaysa oo hadisi imanaysa oo duuda intiisa samada gelaysa amnistu soo gelaysa ciidamada ka biyo alan yuun madaxweynaha maxamuud bun qoraya taa way noqon ognahay anuu waxaan ka muuse dhil uu soo galay oo ah inuu heshiis soo galay inuu burburinayay Xasan Sheekh Maxamuud aniga la oo dadil waxa maray Jabuuti lagu dhameeyay iyo waxa meelba soo xiday ay tahay markan de anigu aan analyze ku sameeyay laakiin door way ogdiina hadii heer walba uu soo tiriyay markii siilaan la doonayo hadii la laga helay aba calmay yeeshay buu garan milay ma aqbashay siilaan laga helay oo riyaal ay helay may aqbashay oo aqbal wallahi banna wali ya aqbal maanta la sax khalad kastaba ha ahaato yow bas soo tiri maanta waxa le anigu xalso wada ma ninkii xaj sa meshal maanta le hadii lagu ciideeyo ama la oran waayo uu weeymay ee ee faysal weeyman ka hadii la oran waayo uu weeymay saacadda كما الشيخ ولا هذان إذا ودعي
سوال لان دبا دحري وركشن تك حيه تبدا لو خاريا اذا مدى قولينيا قبول بحفد با كدغيسه ولا اسمدي maanta ay kooshin ku dhawaaqaan Soomaaliland halka ay marto adeeg doona waxa baa oo soo dhigay yaasha ku idinay wax weyn bal waxa naga dabagaysan nacas kan wuxuu la tahay doonayo lumay dadka raaciya waa kuma yaa waxa weyn adeerki oo gaaj iska raacayde marka waa waxaan oranaynaa wax weyn Sultan Xasan iyo Sultan Ayaan leh marka mi na suulena waa Sultan Xasan ugu sheegay salaayaan la absolute ya laakiin way ka baydhay wax weeyaan ku iska hadlay way ka baydhay oo ka xumaatay wuxuu Allah ayuu waxan sawirtiyay sayu kala duushay way ka xumaatay in way gole inuu soo hadlo oo dad lixda gobol badiga oo saraakiishu ugu badnayd ku dhinteen oo waxa la dhameer baa la yidhi dhameeru waxaan oo dhiba maxaad ugu dulqaadataa nabad baa laga garaacaa orodkaasi waa maxay waxaan u dulqaataa buush waa hamoodina buu inaanan ogeyn waxaan u dulqaataa jaan dabeera dabar go'in dadkuna degan shuu ka muli dadka ma qabay inuu faray u kaada hadalk marka waxaad ii sheegayaa hawayaan anigu waxaan u arkaa runtii yacni saddex iyo soddon sano heerwalba soo tegay ma waxaan dal ilaahay cadaalad waxay noqoto cadaalad maanta gadxajis baa iska leh waa in loo daayaan laga xiiday shan sano kadib isa soo caloos laakiin maanta ku socol li waxu markaas oo dhan markaan waxaan qabaa runtii meesha heer walba soo tiri siinaay soo tiri iyo habar jali lacagtii bedel tii ayri gaaba sabay anagu badiyay jaqanay taayada xisii tag odaygii isku dhexe wadani ku biil heer walba meesha gal oo qoy oo dem qaranaysa u baday masuuliyad noqoy maanta heer baale in laga ciyeeyo maaha أمريكا عدالة دولة هي سومالي الآن يعني وذا لها الشهيدة دقنا الشهيدة وذا الدفاعية فهلو بهي أوقوي شوكتا إلا أقلقر إلا حيث قاوين كل مصري سخصه إلا ميش اللي يرحم بس يا آر شوك الشبه اللي تصور اللي قبض اللي بلع عبالي إلا قوحة ولا صامالي يعني أقول بذكي مادو أنا هينا يبرسكو يا قحاتش يا سومالي الآن موسى انت عم الله يعلو انت عم الله يعلو كيف انت عم الله هو ما سيتي محمد تعالو شلو كما دي ونكي تم يا بستوان ولا بستوان احنا بعمل محمد احمد وشلو محمد احمد بسينينا كيف في ها والله والله السلام يا ورطل دمان ان تذكر رئيس سومال لانا هلقن كودة تشيرا دمان اهد بلو سلام يا وحا حسفيون بايلو كرالده هيا حسفيون دونا حوي حسب واليبا بولان سيئة دي سيبوا حكام بين كريستا مركا قطبتا عبد العسيس سمالي أنا وحوي لما أركو سببتا وحن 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 كامبين كامبين دور الشمر كريتا هاي دي وقفو قفو سوى تشيدنا إياه مركا قفو قدودت كيسة هنا وايدت كلامة هنانا إياه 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 إياه
marka abdi casiir soomaali waa nin siyaasi ah oo rug cadaaya oo campaigner ah marka hadii wax ka deeqmadaha wax walba ka dhacaan deynta fiican uu ka hadlay ba ayaa ka badan laakiin anuu ma qabo de galxaj baa shukriya salaamay nabad fi booray ah soo dhow wanaagsan mud galo baa wadaw hay adigu waan galay ninkanaan ina ma sheegay kelmadaha wanaagsan adigu aad nagu soo saartay anuu kelmada wanaagsan maara uu ka qiimo badan yahay codkii hore uu ka adag yahay waanu ka badan doonaa codkoo madaxweynuhu ku soo baxaya kii ugu berigii hore ku soo baxay anagu waadaan xisbiga kulmeenahay inaanu qubno codka uu madaxweynuhu ku soo baxay iyo kii xisbiga ku soo baxayaba haddaanu xisbi ahaanahay waanu hubnaa ilaahayna waanu isku xidhanaa dadkaanu ku xisaabtamaynana idinkaaka gowa xukuumaddan kulmiye ee madaxweyne muuse uu madaxweynaha ka yahay maanta ee 7 sano ee dambe waxay la kawsatay dagaal waxay la kawsatay xanuunadii koofirki